kulanti wacan daawadayaalada ilaahay intii baalkan wada usmeedii waxaad ku soo dhawaataan wararka iyo xogii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha aan idinayn waxa ku jiri doona dowladda qadar oo sheegtay in jawaasiis badan iyadu ay lahayd xilligan xildhibaano loogu doortay gudaha Soomaaliya Fahdi Asiin Haaji Daahir oo wariye Al Jazeera horey u soo ahaa oo ka mid ah dadka farta ay ku fiiqayso qaab sarbeeba oo siyaasi sare oo ka tirsan dalkaasi qadar oo arintan kaga dhawaajiyay ayaanu idiin soo gudbin doonaa sidoo kale daawadaal waxaan idiin haynaa dowladda Ukraine oo Soomaalida iyo ajnabiga kale ee ku dhaqan dalkaasi ugu baaqday inay ka qayb qaataan dagaalka oo Ruushka ay iska dhiciyaan shacabka dalka Ukraine waxa ay bilaabeen in ay hub guryooda ku dhex sameystaan si ay dagaalka ula galaan ciidamada Raashiyaanka khasaare aan la filin oo Ruushka ka soo gaaray dagaalka oo la soo bandhigay dhimashadii ugu badneed ee abid oo Ruushka uu dareemay tan iyo duulaanadii uu qaadayay ayaanu eegi doonaa iyo sidoo kale hubkii ugu badnaa oo isna looga qabsaday qaarkoodna looga burburiyay gudaha waddanka Ukraine inta dagaaladu ay soconayeen wararka kale daawadeel waxaa ku jiri doona dowladda Ingiriiska oo ka naxsan in hub culus uu Ruushka u isticmaalo duulaanka uu weli ku hayo waddanka Ukraine boqorka dadka dega deegaanada Puntland boqor Burhaan isna faahfaahin la yaab leh wuxuu ka bixiyay kulan uu la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani waxaan kaloon daawadayaal eegi doonaa madaxweynihii hore ee Puntland oo ka hadlay saameyn intee le'eg ayaa laga dhaxli karaa xayiraadda Mareykanka dhawaan laga filayo inuu ku dhawaaqo madaxweynihii hore ee Puntland oo isagu ka sheekeynaya dhacdooyin arintan ku jira iyo waxyaabaha looga gol leeyahay ayaanu eegi doonaa wararkaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal idin la wadaagi doonaa aan ku bilaabay dhowaan doorasho ayaa ka soconaysa Soomaaliya waxaana la dooranayaa xildhibaano aad u badan xildhibaanada qaar saameyn ayay lahaayeen sida kursigii uu ku soo baxay Fahdi Asiin Haaji Daahir Fahad oo isagu la aaminsan yahay inuu yahay nin aad ugu xiran dowladda qadar ee awoodda badan ee dhaqaalaha haysata ayaa waxaa dadka qaar ay ku tilmaamaan inuu yahay mashiinka qadar ee Soomaaliya jooga waxaa wararka ay sheegayaan in xiriir soo jireen ah uu kala dhexeeyay qadar Fahdi Asiin tan iyo markii uu ahaa wariye ka shaqeynaya telefishinka dalkaasi laga leeyahay ee Al Jazeera oo xilligaas uu ahaa wakiil wareed wararka u tabiya waxaana tan iyo xilligaas uu isagu ka mid ahaa dadka wadaadada ah ee sida weyn xiriirka saaxiibtinimada uu ugala dhexeeyo madaxda dowladda qadar hadda qadar waxa ay qiraysaa inay jiraan dad ay ku sheegtay jawaasiis oo iyagu xilal ka qabtay dalalkooda ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka qadar iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee waddankaasi sheekh xamed bin jaziim athani ayaa sheegay hadalkan isagoona sheegay inay jireen wariyaal carabeed waa sida hadalka uu yiri oo jaajuusin u ahaa dalkiisa qadar hadda qaarkood inay xildhibaanada noqdeen hadalkan inkastoo shaqsi toosa uusan carabaabin balse durba waxaa maankaaga ku soo dhacaya Fahad Yaasiin maadaama uu yahay wariye telefishinkaasi caamid ka shaqeynayay haddana xildhibaan uu ka noqday gudaha Soomaaliya waxa uu yiri ra-iisul wasaare hore ee qadar waxaa jiray wariyaal ku jiray bayrolkeena lacag ayaan siinaynay qaarkood hadda waa xildhibaano qaarkood waa wadaniyiin waan aqaanaa wadamo badan ayay joogaan lacaga ayaan siinaynay sanad kasta mushaar ayaanu siinaynay qaarkood ayaan gunooyin lahaa ayuu yiri ra-iisul wasaarihii hore dowladaha carabta oo dhan ayaa sameynaysay dhammaantood ma ahan laakiin inta badan ayuu sidoo kale yiri dabcan soomaaliya ku darso waa dal carbeed oo ka tirsan jaamacadda carabta Fahad Yaasiinna wuxuu ahaa wariye carbeed oo markaasi inkastoo Soomaali uu yahay haddana waa wariye carbeed oo ka shaqeynaya telefishinkaasi carbeed ee Al Jazeera laga leeyahay tani waxay muujinaysaa in ay qadar u aragto in Fahad iyo waliba dad kale oo u shaqeynayay oo aan dalkaasi u dhalan in ay u ahaayeen jawaasiis ay dana ku wateen markaasi hadalkan wulufaan uu la jeeday ra-iisul wasaarihii hore haddana waxa ay gaf ku tahay iyo bahdilaadba Fahad Yaasiin oo muddo badan isagu xiriir la lahaa dowladda qadar walina xiriir uu kala dhexeeyo warkaas waxaa lagu baahiyay qaar ka mid ah warbaahinta carabta hadalkan ra-iisul wasaarku waxa uu ka jeediyey wareysi gaar ah oo uu bixiyey markana ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay hanjabaadda ka soo jeertay Mareykanka ee ah in xayiraad ay ku soo rogi doonto xubnaha siyaasadda Soomaaliya ku jira waxa uu sheegay inaysan xilligan cunaqabateynta Mareykanka ay ku goodisay waxba soo kordhin doonin isagoo cod dheer ku sheegay inay dhici karto dad aan u baahnayn dalkugalka waddankiisa Cabdiweli Gaas oo mar sidoo kale soo noqday madaxweynaha Puntland ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay waxa la gudboon Mareykanka inta uusan qaadan cunaqabateynta balse weli aan magacyada la shaacin wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka waxa ay mar sii horeysa sheegtay in dadka xayiraadda wajihi doona ay yihiin
kuwa qas iyo dib u dhac ku keenay dimuqraadiyadda Soomaaliya isla markaana carqaladeeyay iyo doorashooyinkii socday. Xubnaha la saari karo cunaqabateynta ayaa waxa ku jira mas'uuliyiin hadda xilalka ka haya Soomaaliya iyo kuwa hore xilal u soo qabtay sida warbixinno horeba aan idin kula wadaagnay. Waxaa jira siyaasiyiin Soomaali caana oo iyagu la filayo inay ka soo dhex muuqdaan magacyadooda liiska oo aan la ogeyn xilliga rasmiga ee la shaacin doono, balse xilliga la shaacin lahaa waxa uu ku soo beegmay waqti dheeraad xilli lagu daray gabagabeynta doorashada baarlamaaniga ee Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka beelaha dadka dega deegaanada Puntland ama boqorka beelaha Daarood ayaa ka warbixiyay mar kale shir isimada gobolka Bari ay la yeesheen hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Shirkan oo aad loo sugayay ahaana mid xasaasi ah ayaa u dhexeeyay Dani iyo weliba isimada gacanta ku haya dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso, kuwaas oo iyagu isugu tagay kulankoodii labaad. Boosaaso ayuu kulanku ka dhacay, waxaana uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo asafgarad. Arrimaha looga hadlayana waa la isku fahmay, waxaana mar saddexaad loo ballamay kulan kale oo la rajaynayo inuu noqdo kii lagu soo dhammaystiri lahaa arrimaha taagan. Arrimaha doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ballan qaaday in uu marin doono ama uu marayo wada sax ah uuna kala hadli doono isimada ay khuseyso, go-aan keligiisna uusan qaadan doonin, oo xitaa xukuumaddiisu aysan qaadan doonin go-aan gaar ah sida uu sheegay madaxweynaha Puntland. Arrinta b s f ta ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha sida weyn iyadu saameynta u leh. Waatay markana haddii aanu eegno dowladda Ukraine waxay dalbanaysaa dhammaanba ajnabiga ku nool dalkeeda in ay ka qayb qaataan dagaalka oo ay barbar istaagaan ciidamada difaaca ee waddankaasi Ukraine. Ajnabiga Soomaalida ayaa xitaa soo gelaya dalkaasi Ukraine, marxalad dagaal oo xoogan ayuu weli ku jiraa. Caasimada Kiyev iyo magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ayaa qarka u saaran Ruushka inuu la wareego. Xukuumadda Ukraine waxa ay ku baaqday dadka ajnabiga ah ee ku nool dalkeeda inay ku biiraan dagaalka ka dhanka ciidanka Ruushka, iyadoona dowladdu ay sheegtay in ay sameynayso guuto loogu magacdaray guutada caalamiga ah. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in sameynta guutadan ajnabiga ah ee gacan siinaya ciidanka Ukraine ay caddeynayso muhiimadda iyo taageerada ay dalkooda u hayaan dadka ajnabiga ah ee ku nool. Dhanka kale, militariga Ukraine ayaa dadka shacabka ugu baaqay inay hubka qaataan una diyaar garoobaan dagaalka, waxaana shacabka tababaraya iyo weliba casharo la xiriira sida loo dagaalamo siinaya qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo markaas iyagu muuqaalo arrintaasi ku saabsan soo duubaya, kadibna warbaahinta baraha bulshada soo dhigaya si shacabku tababarkaasi ay u qaataan, iyagu askar ahna ay guryahooda ka soo baxaan oo ay dagaalkana sidaasi ku galaan. Haddaba duulaanka Ruushka weli waa uu soconayaa, xilli welibana isbedelladu waa ay jiraan. Haddase waxaa jira walaac cusub oo ah in laga cabsi qabo in Ruushka uu isticmaalo hub aad u awood badan. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa uu socon karaa sannado badan. Waxay dunida u baahan tahay inay isku diyaariso in Moscow ay isku daydo inay adeegsato hub ka sii xun kan iminka ay isticmaalayso. Sidaas waxaa maanta ka dhigtay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska Liz Truss. Waxaan ka cabsi qabaa, ayay tiri, in tani ay noqon doonto masaafo dheer. Tani waxay noqon kartaa sannado badan. Ruushka waxay leeyihiin ciidamo xoogan. Waxaan ognahay in Ukrainiyiintu ay yihiin geesiyaal. Waxaa ka go'an inay u istaagaan qarannimadooda iyo sharaftooda dhuleed. Waxaa ka go'an inay dagaalamaan, ayay sidoo kale tiri. Wasiirka ayaa sheegtay warbixinno sirdoon ay muujinayaan in ciidanka Ukraine ay sii wadayaan dagaalka iska caabinta oo ay ka hortagayaan siqitaanka ciidanka Ruushka. Tani waxay noqon kartaa bilowga dhammaadka Putin. Waxaan ka cabsi qabaa inay ka go'antahay inuu dagaalka u adeegsado hubabka aadka u culus ee isagu saameynta badan keeni kara. Waxay tiri, waxaan ka cabsi qabaa dagaalka inuu noqon karo mid aad iyo aad dhiig badan uu ugu daato. Waxaan u baahannahay in aanu diyaar u noqono in Ruushka ay isku dayaan inay adeegsadaan hub ka sii xunkan hadda isticmaalayaan. Si kastaba, Putin waa inuu ka warhayaa in maxkamadda caalamiga ee dembiyada ay goor horeba eegayso waxa ka dhacaya Ukraine ayna jiri doonaan cawaaqibyo dhab ah oo uu si shaqsi ah u wajahayo, ayay sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska iyadu u sheegtay warbaahinta mar ay London kula hadlaysay. Ugu dambeyntiina, waxaa la soo bandhigay khasaaraha ciidamada Ruushka kasoo gaaray duulaanka ay qaadeen, iyadoo khasaarahan uu yahay mid aan la filin. Wasiirka xigeenka difaaca ee waddanka Ukraine ayaa sheegay in khasaare baaxalle ay gaarsiiyeen ciidanka gumaadka haya ee soo weeraray. 4,300 oo askari oo Ruushiyaana ayaa dagaalka Ukraine lagu dilay. 72 diyaaradood ayaa lagu soo riday oo kuwa dagaalka
lix iyo labaatan helikopter iyana waa la burburiyey, boqol afartan lix taangina waa la gubay, todoba boqol iyo lix baabuurta gaashaanban ee dagaalka ayaa waxyeelo loo geystay, afartan iyo sagaal madfacna waa la burburiyey. Nidaamka difaaca hawada ee BUK loo yaqaan hal ayaa laga burburiyey Ruushka, soddon baabuur, lixdan booyadood, laba diyaaradood oo daraaris ah iyo laba doomood ayaa sidoo kale ka mid ah waxyaabaha laga burburiyey dowladda Ruushka, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine, walow Ruushka warkaas uu ku tilmaamay waxba kama jiraan, khasaare intaas la-egna aanu ciidankiisa haba yaraatee kasoo gaarin duulaanka ay ku qaadeen waddankaasi Ukraine. Wararkiina daawadeel xilligan waa inaga intaas.